martida hadaba barnaamijka habeenka caawa waxay inoo soo gudbin doonaa guddoomiyaha cusub ee kooxda xidigaha geeska caan caan dhalay abwaad karti badan abdiraxmaan cismaan cumar cambuur. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sanad wacan oo wanaagsan ilaahay ha inooga dhigo mid lagu barwaaqoobo, mid aan bala wadanin. Sanad horeynu soo dhammaysanay oo khayr badnaa. Sanadkan mid bilaa koofida ilaahay ha inooga dhigo oo adduunyadu isu furnaato oo wax waliba soodii ay ahaadaan. Sanadkan waa tan kooxda xidigaha geeska oo sidaa uga barateen sanad kastaba xilligan oo kale idiin soo tabisa barnaamijkii aad ka sugi jirteen ee xidigaha geeska, iyadoo weliba kooxdu intii hore kasii mug weyn tahay. Waxaa barnaamijka caawa ku jiri doona musishano tiro badan oo kooxda qaarkood caawa habeenkan caawa la siin doono shahaada sharafta ama awaarka inay noqdeen musishano la hubiyey, iyo musishan ayuub oo sanadkii hore ogeydeen in sidan oo kale halkan macalinku axmedul ibraahim maxamuud furinle uu ku guddoonsiiyey awaarka noqon doonana caawa ninka barnaamijka inta ugu badan wadi doona, oo aynu arki doono in si wanaagsan oo qurux badan kooxda uu ula sii jaanqaadi doono oo usii wadi doono markiisa. Waxaa caawa isagana shahaada lagu doonsiin doonaa Mustafa Galde. Waxaa xusid mudan in sanadkan maadaama kooxdu ay tahay kooxdii geeska, in jamhuuriyadda Jabuuti fanaaniinka socota aanu maamuusno, aanu kusoo marti qaadno barnaamijka. Waxaa nala jooga Cabdinuur oo isagu dee aana kala maqnaynba meel kastaba guddoomiyaha kooxda Tayaban, alxamiistaha, fanaanka codka macaan, khabiirka u kacay waddanka Jabuuti ayaan ugu horreyn u yeedhayaa, oo Ustaad Furinle uu guddoonsiin doonaa award isaga iyo kooxdiisuba ay ku mutaysteen dadaalka faneed ay sameeyeen. Xamdiintii uu Hargeysa joogay waxa uu daraaseynayay 10 sannadood ayaa maanta xidigaha geeska u buuxsamay. 10 sannadood sidii kooxda lagu waday ayuu daraaseynayay guddoomiyaha Tayaban. Waxaan leenahay noqo mid qarankiisa u adeega, fankiisana sii horumariya. Shahaadadana waxaad ku mutaysatay dadaalka adiga iyo kooxdaaduba aa ka muujiseen. Waa hagaag. Waxaa sidoo kalena aan u yeeri doonaa Mustafa Galdi, aan israacino awaariska oo Mustafa Galde oo isaguna ah musician habeenkan caawa barnaamijka qaybo ka mid a tumi doona, islamarkaana shahaadadan ku mutaystay in uu qaatay aqoon waxbarasho oo la hubiyey. Waad mahadsantahay.